صوما صوما بشهر رمضان صوما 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 صوما. Yes. Yeah. xiriyaha qaxootiga ee dhadhaab ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciid el fadriga, iyadoona suuqyada waaweyn ee xiriyaha laga dareemayo mashquul aad u tiro badan. Dadka ayaa inta badan doonayaan inay ka qayb qaataan munaasabadda maalinta ciid el fadriga, waxaana inta badan suuqyada soo buux dhaafiyey caruur iyo hooyooyin iyo sidoo kale dhallinyarta qaybahooda kala dugan, waxayna inta badan u diyaar garoobayaan munaasabadda ciid el fadriga. Inkastoo dadka inta badan ay isdiyaariyeen, halka kuwo kalena aysan haysanin wax ay ku ciidaan. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa weyn ee dhagaxley ayna codqabadka warbaahinta la dhex qaaday, waxayna ka warbixiyeen xaaladda uu ganacsiga marahayo iyo sida ay ugu diyaar garoobeen munaasabadda ciida. Jebiga magaalada ayaana ah sidatan. Okay, maasinid magacaygu waa Maxamuud Raaga Nuur, ku nool xerada qaxootiga dhagaxley. Maashaallah, maashaallah, boqolkiiba boqol aan dhihi karnaa meelaha diyaar garowga ciidda, dabaaldegga, tartolashada, populationka, dadka wax la sheegi kara maaba. Boqol samaxada ka horena ma soo marin ciidda maanta aan haysano. waxaa la isu dhigi karaa maaba, ciiddan waa barwaaqo, waa qabow, waa nabad. waxaa la haystaa arabixi raashinkii, dagarsoonkii lagu bixin lahaa raashinkii, dhinac kasta waa barwaaqo soo dhan. Dadka dadku usoo banaanbaxay waxaa u badan dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha, maamooyinka laftirkooda kama marno, hadda laftirkooda hadda la iidiyooye. Marka sidaa darteed, kabaha hadhiin, saraawiisha hadhiin, khamiisyaha hadhiin, saakooyinka qaar annagaa tolo, qaar nayruud baa lagu soo tolaa, maadaama annaga laftirka anagu jaamka naga yarabatay, qaar baa xag u dirsaan oo iyagoo kulan keenaan. Marka isdhexgal fara badan baa ka jira, maasha allah. Magacaygu waa Fawzi Maxamed Cumar, ganacsada ahayd. Ciidda waxaa ugu diyaar garoobay farxad iyo maasha allah, aniga iyo caruurteeda. wallahi bilaa waxay ku kala dugan yihiin male, maasha allah, waa isku wada mid. ciiddan waan soo dhaweynaynaa magaalada kastamka iyo reer nooc walba lahaayaa. insha allah waa ciid wanaagsan, ciid si fiican bay u socotaa, dadkana si fiican bay u adeeganayaan maasha allah. ciiddan ciiddii hore way kala duwan yihiin, because ciiddan dadkii dhan baa imaada magaalada ifatu iyo fatriya lasoo rarray magaalada, hadda si loo kala socda la leeyahay. magacayga Yuusuf Cali Cabdullaahi baa ladhahaa. waxaan gadaa kabaan gadaa, waxaan joogaa magaalada dhagaxley. kabaha iyo diyaar garow waa aad u fiican yahay maasha allah. inkastoo iidii hore iyo iidan aanay isku mid ahayn, kulitin wallahi maduuc aad u badan baa u dhexeeya. iidii horaa ka fiicnayd, si fiican baa idin salaamaya maasha allah. kabaha way iska soconaya, waa la gadanaya. magacaygu waa Xasan Cabdirasaad Salaad. diyaar garow ciidda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maasha allah. maanta oo ciidda aad tahay, marka aad yaan ugu hambalyeynaya maalinta ciidda soo dhow. magacaygu waa Abdiqaadir Faaruq Baan, waa ku faraxsanahay ciidda, waana ka dharaarsanahay maasha allah. ciidda allah noodan u gaarsiiyo, alxamdulillah. ciid faraxsan ku jira. marka ugu horan, magacaygu waa Maxamed Cali Cadow. dhallinyarta inta badan waxay u yeeri karaan Maxamed Geeshi. wallahi runtii lama soo koobi karo. waxaa jiraan boqolaal danyar iyo maskiin ee agoon iskugu jiraan, isla markaasina aana aboodin inay ciidaan, halka kuwa kalena ay isku diyaariyeen munaasabadda ciid el fadriga, balse kuwaasi cidna uma maqno, ceelna uma qadno. Xasan Kaafi, Badacas 24 TV, xeryaha qaxootiga ee dhadhaab.